xilli ay burbureen gebi ahaanba wadahadalladii ay lahaayeen Suudaan, Masar iyo Itoobiya ku saabsanaa biyo-xireenka Itoobiya dhisatay ee Abay ama dhaamka biyo-qabatinka weyn leh, waxaa soo baxaya in dhinacyadu ay u diyaargaroobayaan wax u muuqda guluf colaadeed. Masaaridu waxa ay sheegtay inuu yahay biyo-xireenka biyaha webiga Niilku khadcas oo aan laga tallaabi karin ayna difaacan doonaan xaqa ay u leeyihiin biyaha. Itoobiya waxa ay sheegtay inay isaga filan tahay cid kasta oo ku soo xadgudubtay amniga qaranka ee Itoobiya. Suudaanna waxa ay u muuqataa inay dhibbana u noqonayso loolanka labada dhinac. Wadahadaladii u dambeeyay waa ay fashilmeen. Suudaantuse weli waxa ay doonaysaa wadahadal in la galo oo heshiis la gaaro. Itoobiyaanku waxa ay ku adkaysanayaan xaqa ay u leeyihiin ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niilka ee buuraleydooda ka imaanaya, waxayna sheegeen in ay bilaabi doonaan buuxinta wejiga labaad bartamaha sanadkan. Masaarida iyo Khartoum waxay ugu yeereen inay la yimaadaan wakiilo buuxinta iyo qorshaheeda sheedda kala soconaya, laakiin taasi labada xukuumadeed ee Qaahira iyo Suudaanba kuma qanacsana. xaaladda biyaha webiga Niilkuna waa khadcas marka saddexda dal arrintooda laga hadlayo. Taageero badan ayay u raadinayaan. Warbixin kale ayaanu ku eegi doonaa sida ay wadamada jaamacadda Carabta ama Islaamka qayb ka mid ah u taageereen doonista Qaahira iyo Khartoum. Maantase waxaan eegaynaa habka difaaca ee ay Itoobiya doonayso inay ku difaacdo biyo-xireenka Nahda si ay u soo rido diyaaradaha Masaarida haddii ay isku dayaan guluf military. Waana warbixin kala duwan oo warbaahintu ka qortay. habka Itoobiya ay adeegsanayso waa habka gantaal ee loo yaqaan Spider kaas oo lagu sameeyay Israa'iil, waana mid muhiim u ah arrimaha difaaca marka laga hadlayo ka hortagidda weerarada abaabulan. waa hab gantaal ee awooda isla markaana keligii ku ah laba ridista laba gantaal oo kala duwan, kuwaas oo kala ah Python oo gaaraya 5 kilomitir iyo darbi oo isna gaaraya 50 kilomitir. labada gantaalba markii hore waxay ahaayeen cir ilaa cir, gebi ahaan waa la bedelay hadda si ay u noqdaan dhul ilaa cir. habkani wuxuu ka kooban yahay raadaaro 3 dhinac ah. waxay ku tusinaysaa awoodda ay u leedahay. waxay awood u leeyihiin inay iska caabiyaan 500 oo taargad ah. waxay ku shaqaynayaan cimilada noocyadeeda kala duwan ee habeen iyo maalinba. waxa kale oo ku jira qalab kala shaqeeya jaalka iyo cadowga ama kala garanaya saaxiibka iyo cadowga. waxa uu wataa hab difaac internet oo ka caawinaya weerarada xagga internetka. gantaalka Python waxa uu leeyahay mid u qaab eeg raajo. waxa uu awood u leeyahay sii kaydinta weerarada uu geysan doono. labaduba waxa ay daba socdaan bartilmaameedka ilaa ay burburiyaan, kamana harayaan gantaal kasta ilaa ay xaqiijiyaan halka uu tegay. waxaan habkan Spider S lagu tiriyaa kuwa ugu wanaagsan ee caalamka, iyadoo Hindiya ay ka dhigatay hab difaaceeda keli ah. waxaa la saaraa gawaarida madaafiicda qaada kala duwan noocyadooda, iyadoo la adeegsanayo qaab samaysinka waddankaas iyo dhulkiisaba. Georgia waxa ay saartaan gaariga nooca loo yaqaan Roman ee 6 taayir leh. Hindiya waxa ay saarataa Tata, iyana waxa ay leedahay 6 taayir, waxayna qaadi kartaa xamuulka waaweyn ee gaadiidka. habka Panzer S1 bilo ka hor waxa uu sheegay website-ka lagu magacaabo Orbil Alef ee Ruushka kana faallooda arrimaha ciidanku inay kaashanayso Itoobiya madaafiicda kala ah S300 iyo Panzer. waxa uu kale oo sheegay inuu soo gaaray qaybo burbur yari kadib markii uu danab ku dhacay. waxa kale oo uu sheegay inaysan qaadan karin wax hagaajina ama dib u dayactira. Panzer waxa lagu tiriyaa kuwa ugu cusub hababka difaaca Ruushka, taasoo uu horumarin ku waday sanadihii u dambeeyay. waxa uu habkani leeyahay difaacireed aad u horumarsan. waxa kale oo uu xajin karaa difaacyada cirka. waxa kale oo uu qabtaa ilaalinta xerooyinka yar iyo kuwa waaweyn ee ciidamada iyo raacidda ama ilaalinta agabyada cutubyada ciidan. waxa ay ka kooban yahay habkani gawaarida ay ku jiraan bateriye rida iyo gantaalka cir ilaa dhul ah isla markaana jihaysan. dherarka uu gaarayo waa 1200 ilaa 20 kilomitir iyo xawaaro dhan 1000 mitir daqiiqadiiba. waxa uu iska ridayaa gantaalku 6 daqiiqo uun markii bartilmaameed ku dhammaado.
xogtana la kaydiyey wuxuuna hababkan ka kooban yahay booska laga ridayo halka laga maamulayo habka isbuuxinta ama isdabaynta raadaarada baarista raadaara adeegyadiisu kala duwan yihiin iyo ridayaasha saam madaafiicda isrida nooca 30 mitir wax ka diqeeya waxaana ka shaqeeya habkan in ka badan 3 qof waxaa loo arkayaa bartilmaameedka diyaaradahu marka ay soo galaan 80 kilomitir waxay awood u leedahay gelista noocyada kala duwan ee iska horimaadyada difaaca cirka iyadoo aan la barbar dhigin kantaalada cruiska isla markaana iska caabin ama burburin ku samaysa bartilmaameedka ciriya dhul kay doonta ha noqotee walow dhulku taagta ugu badan uu yahay ee waqtigan waxaa habkan Panzer ku gudagan jira gantaalo cir ah oo ku kaydsan 12 haamood waxay awood u leedahay inay la dagaalamaan 4 bartilmaamood isla hal mar waxayna gaarayaan xawaaruhu 1300 oo mitir ilbiriqsigiiba habka S300 waxa ay hormarisay shirkadda dawladda Itoobiya Almaz ee xarunta xukuumadeed ah waxa ay ka gudubtay 1978 waxa loo sameeyay ka hortagida gantaalada jooga dhexe iyo kuwa hoose iyo weerarada cirka waxa ay ka mid tahay noocyada difaacireed ee ugu fiican caalamka 1979 ayay bilaabtay isticmaalkiisa waxa la hormariyay dhowr jeer tan iyo waagaas waxa la sameeyay nooca loo yaqaano S300 PM iyadoo ka kooban raadaar meelo fog loogu talagalay iyo gaariga laga maamulayo dhiraandhirinta xogaha iyo 6 baabuur oo laga rido iyadoo gaari walba wada dhuumo 6 gaaraya waxa kale oo ay leedahay raadaar yar oo ka sareeya ama sameeya raacista bartilmaameedka ilaa uu ka burburinayo waxayna soo ridi kartaa S300 24 diyuuradood iyo 16 gantaal masaafo gaaraysa 250 kilomitir isla hal mar waxa ay ridaysaa 2 gantaal saddexdii sakinna waxa ay gaaraysaa xawaarihiisu 2 kilomitir iyo badh mana qaata wax ka badan 5 daqiiqo inta la gaarayo ama la geynayo goobta dagaalka ayadoo markaasi kadibna lagu xisaabtamayo weerarada soo wajahan iyo dhaqaaq kasta inuu si fudud la socdo Itoobiyaanku waxa ay u muuqdaan inay hub culus isku aruuriyeen isku gaashaameen isla markaana ay ka go'an tahay difaacashada biyo xireenkooda waxaana diyaar garowga noociisa aan soo sheegnay u galeen si ay uga hortagaan danaha masaarida iyo weerar kasta oo ay dawlado iskaashaday oo Carbeed ku soo qaadaan biyo xireenka Itoobiya ee la rumaysan yahay inay ku baxday balaayiin dollar Itoobiyaankuna ay doonayaan hadda inay ka faa'iideystaan fursadaas oo ay abuuraan warshado waaweyn oo ku saabsan wax soo saarka dalkaas baahi badan oo Itoobiyaanku qabaana looga buuxa arrintan